kulan ballaaran oo lagu taageerayay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Hirshabeelle ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Liibaan Cabdulle Maxamed ayaa warkan inoo soo diray. Dhalinyarada beesha Ciise Muddulood, gaar ahaan beesha Gacaweyne ee reer Ugaas, ayaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya kulan ku yeeshay kulanka uu lagu taageerayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle, Marwacan Axmed Ciise, inay mar kale dib ugu soo laabato kursiga guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle. Dhalinyarada ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ah sida tan: Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh, waad salaamataha dhammaantiin, sida meesha ugu dhanteen dhalinyarada meesha Gacaweyne waxay u soo abaabuleen taageero ay u muujinayaan guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Marwacan Axmed Ciise, midaasoo sii maaragtay hawlkarnimo iyo hufnaan iyo cadaalad u shaqeynaysa. Markay arkeen waxay ku taageereen in maaragtay qofka u matali doono Hirshabeelle oo meesha Gacaweyne uga matali doono baarlamaanka Hirshabeelle inuu iyada yahay. Dhalinyaradii anagu hore ku hadlaya codka dhalinyarada meesha Gacaweyne waxaan leeyahay guddoomiye waa taageersanahay baro socod. Haddii aan nahay dhalinyarada meesha Gacaweyne, waxaan mar weliba diyaar u nahay in aan kula gargalno aqoon iyo hufnaan iyo karti intaba inaan ku taageerno guddoomiyaheena Marwacan Axmed Ciise. Insha allah ilaahayna hala garab galo mudane aan Axmed Ciise. Waxaan leeyahay hore u socod, waa dhalinyaradaadii, waa dalkii aqoon-yahanadii, dhammaan waa ku garab taagan yihiin. Waxaan rabnaa inaad ogaato maantay inaan garab kaaga nahay si aanu oday u leenahay wiil iyo dhalinyaro iyo aqoon-yahan iyo gabdho intaba. Waxaan leeyahay mar labaad hore u socod, waan ku garab taagan nahay. dhanka haweenka ee beesha Guteejeen, khaasatan dhulka Gacaweyne, waxaan halkan taageerkuna maanta isku imid inaan ka taageerno guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle Marwacan Axmed Nuur Ciise. waa wax ilaabaysa gudiin aan la garab taageersanahay oo weligeena ku taageeri doonaa
liban cabdille maxamed liban lakiban somali cable tv caasimada dowlad goboleedka hirshabeelle magaalada jowhar.